labada kun shan iyo tobankii ayuu ku biiray kooxda argagixisadah ee al-shabaab waxauna ka socdaale boondheere muqdisho doonbur aleh oo qoryoole ka tirsan ayuu ku qaatay cashiradiisii ugu horreeyey ee afkaarta kooxda balse janaal waxaa uga bilaabatay sannadkaasi tababarka isticmaalka hubka sida aak ford sn b k m r b g iyo nuucyada kale ee hubka waa ismaaciil xasan salaad nuur oo magiciisa afgarashadu yahaa komandos waxa uu soo noqday kuwa jooga tuulooyinka iyo deegaannada kooxda ku dhuumato ee xisbada ah ka hor inta uusan ku biirin kooxda gurmadka ee fursaanta laba kun toddobayotobankii ilaa laba kun ylabaatankii waxa uu ka tirsanaa kooxdaasi fursaanta ah ee u abaabulan gurmadka iyo jidgooyooyinka hiiraan iyo shabeellada hoose gaar ahaan toorotorow janaale buuleburde iyo beledweyn kooxa carqaladeeya ayuu ku qornaa komaandos انتو كاتر سنة كوحدة ارق <applause> جحسدة وحالة وحال لقد غي كوحدة هيبتا كده وانا ماشي ايو قباح دي جعيلو ايام لجي في جعيل كو كو اي سين ساوغي سوني معنا لابدو مركي كل سوني اسكو غبان واح اسكا مغر سنة حد هاد دادو بس انا كل سوني كو كلا اسكي الهال نيسي دال لقيا بين كان هذا مركي عالفكي يعني

labakunyabaatankii <Janet> wixii ka dambeeyey kooxda ayaa u aragtay inuu hadal iyo sheeko barayo wiilasha ay duurka ku hayaan laakiin waxaa laisla qaatay in xamar ay u baahan tahay baashaalkiisa waxa ay kooxdu u garatay in la keena muqdisho moote bajaaj ayaa loogada laguna baray weydo wadisteeda waxaa markaasi wixii ka dambeeyey uu kooxda uga shaqeeyey soo gelista qaraxyada kala gudbinta hubka iyo agabyada kale ee kooxda kaga baahan tahay muqdisho wixii fududaa ee hub falaash iyo dad uu soo qaadaba agosto waxaa ex kontrol afgooyo loogu soo raray qaraxye jawaano ah iyo afar aaka fordi seben ah ujeedku waxa uu ahaa in afarte darjiinno uu tago saacad kadib markii alaabta uu la soo wareego oo ahayd saddexdii galabnimo nasiib wanaag dhagartiisa wuxuuu alaha ku halaagay dhagarqabihii la socday isna dhaawac ayaa ka soo gaaray mana jirin khasaare kale oo gaara shacabka marka laga reebo burbur hantiyadeed ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay agosto shanteedii sanadkan